madaxweynaha Soomaaliland ayaa guriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay laba wafdi oo ka kala socda qaramada midoobay iyo dalkaasi masaarida waxyaabaha halkaasii ay kaga wada hadleen madaxweynaha iyo wufudaasi oo qaabilay waxa inoo hayo faahfaahinaya maxamed aadan dirir oo Hargeysa jooga مدحوينها سومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو ايا قصري مدح تويضا كوكا بلاي وفتي ككل شاذي دالكا مصر يا قرامدا ميدوبي اكلن كايليا شان وفتي يعني مدحوينها سومالي لان ورباهين تدبدا كتشوكتي ايا مركي وصورة ماضي وحاورباهين تالله هاضي وزيردا وزاردا عاف مات كيا رميها دبدا محمد بيح يونس يا سلبان حق التوسيه وحنا يلاحظين وحدوني نايلا نمات كوسود وين هالكن نينكا كوحيانكا SRG deputy SRG balayra Reisinger oo ka yimid UNK waxa madaxweynuhu maanta ku qaabilay Reisinger waqfanaaniga saaxiibownahay hase yeeshee wuxuu halkan ugu dambeeyay 1992 gi iyo 93 gi markuu UNK shaqeyn jiray xamar waqtiga dagaalada marka horumar ballaaran buu ku arkay waxaan ka wada hadalnay maanta arrimo qosay labada dhinac oo ku lug leh sidii UNK iyo iyo Soomaaliland ilaaqaadkoodu sii kobcin lahaayeen una ballaarin lahaayeen waxaan ka wada hadalnay xagga dhaqaalaha iyo horumarka waxaan ka wada hadalnay xaggii wada hadalladii oo nagala hadlay waxaan ka wada hadalnay oo nu ka brief gareynay arrinkii ku lugta lahaa doorashooyinka oo imika dhammaaday oo ku dhammaaday decisionkii maxkamadda marka happy to be back in Somaliland after more than 20 years As my brother said, we are, with my colleagues, very, very impressed with the progress that we have seen here. When I was last here, Hargeysa was a small town. Now it's a city that is booming with a lot of commercial, economic activity, a lot of resilience that is very, very visible. So I'm very, very happy to be back here. I had fruitful discussions earlier on at the ministry. With the Honorable Foreign Minister and just now with His Excellency the President got an update on the security situation here, the efforts of the... Kuwabin Shamiyo Tawan Dakhtar oo taqasusad kala gadisan dawayniya ama ku taqasusay waxay ka hawl galeen oo ka shaqeynayaan iminka isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyagoo si bilaash ah u daweynaya dukaankeena waanu mahadcelinayaa احنا موجودين النهارده في بلدنا الثاني صومالي لاند دي مش الزياره الاولى لينا احنا تكررت زيارتنا عده زيارات سابقه قبل ذلك في تعاون بين جمهوريه مصر العربيه وصومالي لاند في مختلف المجالات منهم المجال الصحي وهو الهدف من زيارتنا الحاليه اللي هي بتاتي في اطار تنميه ودفع العلاقات في هذا المجال محمد آدم دير تلفزيون كسومالي كيبل هرجيسا